Gudoomiyaha xisbiga Ciidanka Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Burcur ayaa kormeerin dheendheen wuxuu ku tagay goobaha laga qaadanayo kaarka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland, halkaas oo bulshada qaybahooda kala duwan safaf dhaadheer ay ugu jiraan. Mas-uuliyiintani marka ay kormeerkooda soo dhameysteen waxay warbaahinta kula hadleen xarunta Sooyaal oo ka mid ah goobaha kaarka cod bixinta laga qaadanayo, waxaana farriin u direen bulshada gobolka Togdheer inay qaataan kaarka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, salaatu calaa sayyidina Maxamed sallallaahu calayhi wasallam. Ilaahay mahadli subxaana wa tacaala, ilaahayga nabadeenna siiya mahadli subxaana wa tacaala. Dee waa idiin sheegtay komishinaar Kaltuun howlaha dib loogu furay, magaha waxaa fiican inaydu ka faa'iidaysataan. Waa aragtaano saddex xusbe wada socdaan, waa doorashadii u horeysay ee diiwaangelintii horeysay ee saddex xisbi ay si wada jir wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon karaa waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon karaa. Maanta waad ogtihiin waxa ka taagan adduunka geeska weliba aan maanta ku noolahay. Waad ogtihiin maanta Muqdisho waxa ka jira xabadda afku maana ka bixin. Markaa doorashadu mar bay leedahay negative side of waxa democracy, mar bay leedahay fool xumo. Marka qof aan meesha u helayn la doorto dhibaatadaasay leedahay. Waxaan doonaynaa inaan insha allahu tacaala diiwaangelintana Burcur dee waa berigi horena 40,000 ay qaadan oo kaadba idin yaalay. 40,000 waxaan dadkii berigii aan qaadan soo qaateen ismuujiya. Dee waxaad leedahay waxa la idku haysaa magaalada labaad ee qaranka waa la idku haystaa boorameed la tartamise. Dee ismuujiya adiga kale ma dee waa tasdaxad ma noqon doontaan daalay hadda ismuujin weydaa. Taas waa mid waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelinaa insha allahu tacaala. Doorashadaasi khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, ehrana way ka go'an tahay, ana hore iga go'need. Marka doon bay waa fuushanahay, laakiin waxaa shuruudu waxa weeye inaynu dad wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ammaanada garanaya inaynu doorana. Far bay naga gudan waxa leeyahay war dadkan magaalooyinkeedii aan xashiish ka guri kari waayey qaran ma wada karayaan baa leeyihiin. Waxaan doonaynaa inaanu dad fiican baarlamaankii deegaankaba dad wanaagsan wanaagsan Ilaahay oo xilkasa maanta ku kala doorta qabiilaha ku kala dooranina haddaa aragtaanka reerkiina ka socda inuu ka socdo ka reerka kale kaasi codka daalayda habluhuna waa doorkan, habluhuna doorkan, hablaa siiyo raggii waa ku khasaarnay badankoodii xagga hablaha, xagga hablaha waa ina hablaha la siiyaa haddaa la yiraaho jaamis la siiya hablaha haddaa la yiraaho waa inuu noqonaa doorasho loo wada dhan yahay iyo baarlamaan loo dhan yahay iyo deegaan loo dhan yahay waa inuu yeelanaa markaas inuu la odhan doono Soomaali waa loo wada dhan yahay iyo dadka weli minority-gana iyagana hala siiya codka waa leeyahay minority-ga markaasina wax wada yeelan karnaa. Markaasi cadaaladu ay sax noqon doontaa Ilaahay cadaaladna samay subxaana wa tacaala. Ilaahay cadaaladna siiyo nabadiina ilaashada nabad baa wax lagu noqon karaa, nabad ayaa wax lagu noqon karaa. Wixii kolba inaga waxaan wan hagaagsan doonaa waxaynu haysanaa aan ku midtidno insha allahu tacaala. Dhawaana mahadsanta Burcur waa idkaas barwiga ka baxda waa bakayla qanaata cabdiqani baa fa telefishinka star magaalada Burcur.